نمان بيش او كدسي جوغ دي كرن او اسكو سو دو كرن ددكان سوماليدو مو غودب كرن عال مدحوينه تنتودا ان عصو خير فريق قفل اسو ييل ايغو اسلام هو غعمها كخيرن حوالو كان وخا ميل البقوري كلا سو جيدا او اسبار البوتال او بقول كان عان وات او غوبرتور عال مدحوينه والله سوتان سغاشكي ماركي دولتي كعانكا ودا لا ريدي جبهدي ريدي اني اسقبسدين غرتي حوالين لو ديبي gar guurt hotel guulad in la fadhiisto sidii loo gudgudinaa calana gar leh ciidina gar leh ka soo baxay beesha xawaale iyo beelweynta Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan ogashaana hadda gogol ayaga u gooniyay kadibna ay ku tala galeen waxay ka soo baxaa adigana inay ku keenan kadibna aad u la tagtid xawaale ayuu aha waxa meesha yaalana waa waxad waa haajo aad xudugaal u tahay oo aad xigaalo u tahay oo xaakimkeeda ah wax weyn oo hadda lagaaga fasiraayo oo lagaaga sheegsheegayo ma jiraan 12 maalmood oo dalxiijo adduunku ugu fadli badneed maalmo markii la ayay joogen maalintii oo malcarfo halkaan ayay kugu la ciideen adiguna waa la joogtaa taasuna waxay muujinaysaa shirku inuu barakeysan yahay bacdama maalmo barakeysan oo ku soo aaday sida la socotaan aniga waxaan u imaaday duubka ugaaska magaalada Beledweyne magaaladana dabcan sahan aan ku sameeyay saankaas aan ku sameeyay wax iiga soo baxana wax fiican ma aheyn wax qalbiga u roona ma aheyn wax indhaha u roona ma aheyn wax dad mas'uuliyad sheegta ay dhex taagnaadaan ma aheyn waxay ka mid tahay meeshaas ma lahayn maamul mideysan ma lahayn amaan ma lahayn siyaasad loo mideysan ma lahayn dadkooduna nolol lagu farxi karo kuma nooleyn saas darteed dadkii markaan la tashatay waxay dhahayn waxa meel walba qori kala soo jeeda oo isbaar walba u taal oo boqolka aan wada oo gobernatoor cal madaxweyne waa madaxweyne beeno cal madaxweyne waa dadkii beesha aad ka dhalatay waay niman beesh oo ka dhasay jooga dhigi kirin oo isku soo duugi kirin dadkan Soomaaliyeed uma gudbi kirin cal madaxweyne tintooda in cusoo xir furay qafl soo yeel ayagoo islaam oo gacmaha ka xirin xawaalo u keen halkaan aan isugu imaanay waa isla fogurnay koran u wada hadalnay hoosaan u wada hadalnay waxaan dhahnay 34 sano la soo dhaafay gobernatore inta waxa jooga markay ugu yartahay 7 qof oo cal madaxweynaha gobernatorial midka ugu yar 3 mar ka soo noqday gobolkiiran ayaa jooga hal qof oo kale oo xaro Allahuna ma tarxado taas waxay tahay gobolka markaad fiirisidna xarun dhisan ma leh saldhig dhisan ma leh meel adeeg ma leh shaqo ka socota ma leh dekad ma leh airport ma leh waddan ma leh hal shay adeego dawladnimo ay leedahay lamaar waxaan nagu waajiba inaan tees warsano xawaalaha u tagno imaamad kutub quraan koofi xaal marin aan siino dhahna anaguna isku ma tali karno idinkana idin ma tali karno dadka gobolkan uma tali karnay tala waa naga soo wareegtay maanta waxay naga dabeey waa bis ama aan ka codsano dhahna marna ugu qoosta ninkii hadda ka hor la yiri adigu waa laga qoosto yiri anigu iska ma qoosan weli iska ma quusan aan dhahno hal mar ugaaska aan tagno nugu hagooga aan dhahno gobolka aan u noqono indhaxumada taalana aan ka bedelno saas aan horta meeshaan isugu imaano xawaalo guud aan wuxuu yaqaanaa marka laga bilaabo 91 ilaa hadda calana gar leh ciidina gar leh waa la socotaan 91 markii dawladdii kacaanka wada laga riday jabhadii riday inay isqabsadeen gartii xawaalo in loo dhiibay gar guurt hotel guulad in la fadhiisto sidii loo gudgudinaa calana gar leh ciidina gar leh ay ka soo baxday ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibrahal 4 gees